waxaan hadda ku suganahay caasimada gobolada waqooyi bari ee badan. Waxaa dhinacayga fadhiya jeneraalkii gobolada waqooyi bari oo ku magac dheer ina yare. Waxaan rabaa inaan fariin ka socota guddiga siyaasadda gobolada waqooyi bari aan halka ka sheego. Guddiga siyaasadda gobolada waqooyi bari waxay gaashaan dhiga u idmadeen jeneraal indhayare inuu mas-uul ka noqdo oo xilkaas uu maanta naga guddoomo. Fariintaas ayaan ka sidaa guddiga siyaasadda ee gobolada waqooyi bari in jeneraalku uu mas-uul ka noqdo arrimaha amniga iyo gaashaandhigga, wixii hawshaa khusaysana isaga insha allah lagala soo xiriiri doono. Hadday hay-ada caalami tahay iyo hadday federaal tahay iyo hadday cid kale tahayba, marka iga guddoon jeneraal mas-uuliyadda. Waa ka guddoon. Kornayl Maxamed Jaamac Maxamuud iyo Xaaji Yuusuf Jaamac Dabad oo iyagu abaabulka ciidanka gaadhaya hormuudka ahaa ayaa caddeeyey inay soo dhoweynayaan cid allaale iyo ciddii gacanka geysanaysay isku tashiga iyo ayaha gobolka Sanaag. Difaaca iyo nabadgelyada dalku mid anaga ii gaara maahay, waa mid dadkoo dhan saaran, ninkii damiir la saaran, ninkii xushoonaya saaran, ninkii dhiig la saaran. Anagu xun baanu dhaqaajinay mooyaane hawsha idinkaa iska leh, ninna kama xumo. Waxaana jeclaan lahaa in dadaalka intaa laga sii badiyo oo laysu yimaado. Hawsha halkaa ka socoto waa bilownay, ma ay dhammaan weli, laakiin si dhaqsa ay u dhammaanaysaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa jaranka loo magacaabay ciidamada maxaan ku idhaahday gaarhaye oo u adeegaya maxaan ku idhaahday dalka iyo dadka nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisa. Markii ay labadii dhinacba soo gaari waayeen, khaasiyan Puntland ay ka gaabisay rool ahaa inay horumarka deegaanka cashuuraadka maamul socodsiinta muddo badan aanu ka wada hadlaynay, waxay ku habboonaantay in la kiciyo ciidanka gaarhay. Sidaas buu ku asaasan yahay. Deegaanku wuu adeegayaa, ma siyaasadaysma, siyaasad ma aha, jabhad ma aha, maxaan ku idhaahday urur ma aha. Sidoo kalena waxaa iyaguna kulanka ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka gaadhaya, isla markaana u mahadceliyay guddiga siyaasadda gobolada waqooyi bari. Annagu wax bilaayo aanu wadnaa ma jirto, mushkuladna ma wadno, laakiin aayaha dalka inaanu ka tashanno haddaanu nahay gobolka Sanaag oo baran, baanu u soo dhoweynay wafsida noo yimi dalkiisiina weeye. Wax xumaan oo wadaana ma jirto, annaguna sidaasaanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu ka tashanayna waa local, cidnana ku xadgudbumayna. Localka nin walba inuu ku fuushado danihiisa iyo aayihiisa baanu annagu dib uga dhacnay. Haddaanu balaabanayna, waxaanuna u sheegaynaa ummadda inaanan wax dhib ah iyo wax xumaata nina uga jeedin.